garigan hoomeyga ee iga dambeeya darawalkii saarnaa oo keliya ayaa ka badbaaday kadib markii uu la kulmay qarax xoogan oo ka dhacay agagaarka X control afgooye, gaar ahaan halka uu yaallo dhagaxa ku jiran wadada. Ilaa iyo 5 qof dad lagu qiyaasay ayaa la sheegay in halkan oo qaraxa uu ka dhacay ay ku geeriyoodeen, halka dhaawacana intaas uu ka badan yahay. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta qaraxa uu ka dhacay soo gaaray, sidoo kale gawaarida gaadiidka ee gurmadka degdega ah ee ambulance loo yaqaano ayaa iyaguna halkan soo gaaray, waxayna daabuleen dhammaan dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay X control afgooye. Darawalkii gaarigan watay ayaa inala hadlay, sidoo kale qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa xilliga qaraxa uu dhacay. Baawarka busteejadan baa ka rareynay, maxaa u socday afgooye? Afgooye u socday meeshaana baawarka uu buuxsamay 18 qofood oo raacday, waa bartiiray, bartiiray ciidamada inta soo istaageen. Ciidamadii waddadii idoo laga qaadayo qarax lay ka wareelnaba. Imisa qof aa dhimato gaariga saaran? 2 qof. Dhex taagnaa goob joog mootooley ah meeshaana ku sugnaay. Markay wax dhacayeen goorma tahay? Waaba taagnaa, dhagaxaan taagnaa, askar ciidanka gudba markay soo istaageen iyo daqiiqad kadib qaraxii xooggii soo dhacayay iyo dadka kale cararayeen isku waqti ahaayeenba. Tirada dhaawacaad aragtay imisa dhammaayeen? Asalaar 3 ilaa 4. Tirada dhaawacaad aragtay imisa? 3 ilaa 4. Hay, macquul waxa uu ahaa markii halka ka dhacay? Qarax xoogan waa kolay. Ma qof isqarxiyo? Meelo dhulka dhigantay? Meena inay tahay inay qof isqarxiyo tahay inay sheegi karin, laakiin qarax xoogan dhulka ka cawa. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store.